بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. على رأي المسلمين خاصة هو سومالي ذا واتسلامون في الميل كستو وشوفتان الدنيا ذا كتشوفتان سيدي فراء عبلو السعرتان وربح النظا وحاج شلم ساشد لقبل إستيو مجال اللي يحضر ماينز وكتار اللي ودك تشرملكا أما دوشلان مساجد كاس oo garna sayo gobolkan aan joogno erana feelis misaajtii ugu horeeyay ee Soomaali ay garna sayo samaysato ay gacanta ku hayso oo noqon doono hadii Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu ka raali noqdo waa magaalo aad iyo aad u weyn weeye dad badan oo Soomaali ah oo u badan dad cusub ayaa ku nool oo inta dhawaan soo wada garna sayo galay Ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu qadaray markii horena annagu lahayn misaajid kale oo ku yaala magaalada Wiesbaden oo gobolka iyadana uu ah magaalada madax waa laba magaalo oo labaduba ay yihiin laba magaalo madaxyo kaabiga isku hayo oo daris aweeye marka halkana Ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu qadarin misaajidka aan ka furno misaajidku intii faraw la socotay walaalaha waa intan aan joogno weeye haddii Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu ka raali noqdo qaybtan waa qaybtii haddii Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu idmo suuliyadii iyo magaranaysa meesha lagu weysaysanayay albaabka dumarka ay kasoo galayaan halkan weeye oo dumar halkaasi toos uga gelayaan halkanna insha allahu waxaa loo samayn doonaa xaindaab yaryo wax lagu kala xiro marku halkan kasoo geli doonaan oo musqulahoodii iyagu halkaasa loo sii geli doonaa qaybtanna waxa weeye waa qaybtii weysada iyo faradhaqa iyo hawlahaas oo dhan qabanaysa weeye intan aad kala arkaysaan oo dhanna waa intii lagu tukan lahaa weeye haddii ilaahay subxaana wa tacala uu ka raali noqdo qibladu sidan ayay noqon doontaa calaykum asalaam waraxmatullah qibladu sidan ayay noqon doontaa halka albaab laga furi doonaa dhawaan insha allah haddii ilaahay subxaana wa tacala ka raali noqdo albaabkaas oo noqon doona kan raggu ay kasoo gelayaan qaybtanna waxa weeye albaabkii dumarka ayuu noqonayaa oo albaabkii dumar keliya ayaa kasoo geli doona sida aad arkaysaan walaalayaal masaajidkii maalin dhaweyd waa saad la socoteen dhismaha waxaa ku socday burburin baa ku socotay oo qolal fara badan oo yaryaraayo meesha markii hore mihrad bay ahayd masaajid ahaan way diyaarsaneen ayaa laga dhex bixiyey oo laga saaray iminka masaajidka uu isu banaanaaday birta laftirkeedu way bixi doontaa haddii ilaahay subxana wa tacala ka raali noqdo meesha yaroo godanna waxa weeyaan waa la soo buuxin doonaayo waa la dhisi doonaayo dhismo caadi ayaa laga dhigi doonaa marka hadal iyo dhammaan walaalayaal meel wax lagu bixiyo guriga ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa magaranaysaa ee ugu wanaagsan waayo waxa weeye guriga ilaahay subxaanahu wa tacaala dad badan baa iman doona salaad bay ku tukan doonaan qaar qur-aan bay ku akhriyi doonaan qaar way ku wardiyi doonaan qaar baa seexan doona oo musaafiriin oo ku ictikaafi doona rabadaanada waa lagu ictikaafi doonaa dad baa lagu caawin doonaa midda labaad meydadka xitaa magaranaysaa waa lagu aasaa waxaas oo shaqa oo masaajidka ilaahay subxaanahu wa tacaala biidni illahi markuu furmo uu qaban doono qofkii hal yuro ku darsadaa wuxuu noqon doonaa mid kula shirkooba marka dhammaan walaalaha muslimiinta ah sidaad hoos ku arki doontaan koontada masaajidka ayaan hoos ku soo qori doonaa iyo telefoonada masaajidka uu leeyahay waxaan idin leeyahay dhammaantiin baan idinku baraarujinayaa nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam sadaqada maalka waxba kama nusqaamiso ninku sadaqo intuu doono hadduu la baxo maalkiisa waxba ka nusqaamimaayo oo macnaheedu ay tahay waxba kama nusqaamina meel kaluun baad geysatay ama ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kuu barakeynaya xadiis kale waa kii uu nebigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam war naarta waxaad iska xijisaan ood soo dhigtaan jeex timireed allah ka dhigo oo macnaheedu yahay xabad timira haddaad haysato jeexna cun jeexna sadaqa ilaahay magaranaysa dar ilaahay uula bax marka walaalayaal waxaan magaranaysa si naxariis leh idinkaga codsanaynaa dhismaha masaajidka qaybtii koowaad waan ka soo baxnay oo burburintii iyo magaranaysa jijibintii ahayd faceskii labaad baan iminka u gudbaynaa oo dhismihii iyo kala xidhkiisii iyo howlahaasa faceskii saddexaad baa isna jira oo ranjiyeyntii masaajidka iyo rawagii iyo qurxintiisa ayaa jira marka walaalayaal muddu socon doonaa ka qayb qaata insha allahu magaalooyinka iminka ka qayb qaatay oo nadib magacyadooda kasoo sheegi doono iyaguna waxaan leenahay insha allah jazaakum allah khayr waad mahadsan tihiin kuwa iminkana magaranaysa ka qayb qaadan doona iyagu niyadda ku haya iyaguna waxaan leenahay soo dadaalo walaalayaal oo usoo dadaala magaranaysa ay guriga ilaahay subxana wa tacala inaad ku baxsataan waanu idin salaamaynaa dhammaanta halkan wada joognaa cabdallah nala joogo oo magaranaysa isaguna raggii masaajidka magaranaysa wax ka aasaasay ah ninkan duubaya magaranaysa kaamirada aan kugu qabto si aad u aragtaan waxa weeye magaranaysa dhallinyaradii maasha allah cabdilatiif waan idin wada salaamaynaa insha allahu assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.